imikana Hargeysa suuqi waahayn baynu ka caynaaye marka laga yimaado saameynta guud iyo dhaqaale ee ka dhalatay kumnaanka qoys ee suuqi magaalada Hargeysa ee gubtay ay noloshooda ku xidhnayd waxaa jirta oo ugu daran iyagu boqolaal qoys oo marka horeba dan yar ahaa oo suuqan kala soo bixi jiray nolol maalmeedkooda hooyooyinka ganacsigooda yaryaraa subax walba imika halkaas suuqa ay tagaan hooyooyinkii kulaha ganacsiga yaryar oo ay soo eegaan bal goobihii ay ku ganacsan jireen sida ay tahay iyadoo noloshooduna ay adkaatay mid ka mid ah hadaba hooyooyinkaasi ayaanu warbixintan ku eegaynaa meeshaydu baan soo eegay waxaan ugu tagay laba kafadood oo gubtay oo kaliya waa kafadaha intaas uun baan ka hayaa meheradii dhammayd hooyooyinkii dabku dhibaatadii dabku ay soo gaadhay baan ahay maxaan ku dhahdaa meherad baan ku haystay suuqa waaheen maxaan ku dhahdaa meherada waxaan ka shaqaysanayay 18 sanadood 18 sanadood marxalado fara badan oo kala gediyeen bay soo martay hadii ay soo martay kol waxaan ka dhigay maxaan ku dhahdaa dharbay ahayd oo dharbaan ku iibinayay kol waxaan ku iibinayay maxaan ku dhahdaa qudrad gaara maxaan ku dhahdaa baraf waxa soo dhan baan ku iibinayay maxaan ku dhahdaa dhowr iyo 10 caruur ayaan maxaan ku dhahdaa intii aan ku dhalay oo aan ku korinayay oo maxaan ku dhahdaa qaar xanuunsanayay qaar caafimaad qaba abale oo maxaan ku dhahdaa iskuuladooda aan ka bixinayay madarasadahoodii malcaamadaha quraanka aan ka bixinayay alaankan qaar boodhan iigu jiraan oo bishii la iga qaadaa maxaan ku dhahdaa dhowr iyo $50 la iga qaadaa oo ay igu jiraan boodhano xalay ugu dambeysay lagu lahaa lacagtoodii soo dir maxaan ku dhahdaa guud ahaan hooyooyinka aan meesha ku wada nooleynaya anaguna waan wada simanahay hooyo waliba sidayda iyo salaamidahum bay ahayd hooyo waliba subaxii guriyuhumaan ka kala haynay wuxumaan ka soo caraabaynay anagu deeslada wada buuxa sidana ayaan ka soo caraabaynay bismillaahir rahmaanir rahiim waxa la wixii kale way isku wada dhalaaleen waana isku wada gubteen de hawshan inta leeg baan ugu dhacday imaka magaalada way nagu soo wada balaartay waxaan ka qabanaba garanayno alxamdulillaah wixii ilaahay keeno markii hore Ilaahay baa na siiyay sida aan gurigii u soo dhex fadhiistay maanta aan de gurigii u soo dhex fadhiistay baa hooyo iga dhaba maxaan ku dhahdaa hooyo anagoo kaliya xataa kuman carruurtaydu kaliya kumay nooleen martibaa joogtay shaqaala joogay oo maxaan ku dhahdaa ku sii daba noolaa martibaa joogto oo imakadan guriyihii joogta oo waxaan ku dhigay intaasoon waxaan ku dhigay ayuun bay wax ka soo gaarayeen carruurtuna cabruurda maxaan ku dhahdaa baratay darxumo iyo gaajo maaha anagu bay eegayaan ileen hooyayda maxaan karanayaa si aan wax nidhaahnaa maxaan ku dhahdaa waana bishii Ramadaan ee barakada badnayd hawsheeda iyo afurkeeda iyo maxaan ku dhahdaa nidaamkeeda la iska wada garanayo weeyaan de maxaan kaaga warramay hooyo adigu baa indhaha wax ku arkaysaa oo idinku waa la socotaan hawsha maxaan ku dhahdaa meesha ka dhacday anigana hadda iga wareystay saasuman de meheradan ku hagaaga ma garanayo meel kale ku hagaagana ma garanayo hanti kale wax ku soo qabsado oo ma aragtay aan wax ku soo iibsado nimka ku nadaamsado cusub oo hawl ku galana ma hayo marka waxay noqoteen deena carruurtuna ka mid noqdaan carruurtuna dhex fadhiisto